kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqi doono xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sareysa ee haatan talada dalka Soomaaliya haysa. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo ka hadlay furitaanka kulanka Muqdisho Tech Summit ayaa sheegay in uu soo socdo xisbiga weyn ee madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay iska iloobaan wixii hore u dhacay, laakiin ay ka fikiraan waxa soo socda ee doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Isaga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliya, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo dalka ka dhacda sanadda 2020. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in la dhammaystiri doono sharciga doorashada iyo xisbiyada. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fikiraan maxaa soo socda, sidee door weyn ay ugu qaadan karaan doorashooyinka soo socda oo aad u soo saari kartaan qof dhalinyara. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay qabashada doorashada, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, in waddanka ay xilligaani ka jiraan xisbiyo badan, sidaas darteedna uu soo socdo xisbiga weyn oo ay ku midoobayaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Xaliime Yari ayaa sheegtay in madax goboleedyada ay diideen in xisbiyada dalka ay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo cod. Xaliime Yari ayaa sheegtay in sababta ay madax goboleedyadu u dooneen in ay dhacdo doorasho dadka codeynayaan ay tahay in ay ayaga soo xulaan xildhibaanada cusub. Madaxweynaha waxa uu rabaa in marka la gaaro doorashada uu dhaho reer hebelkaas hale iga keeno, balse waxay iloobeen in markii beri uu baarlamaanka weyn tago inuusan aqoon oo uu balanta uga baxayo, ayay tiri Xaliime Yari. Hadalkeeda ayay sii raacisay: anigu siyaasad dambe ma rabo, xildhibaan, wasiir iyo xil dambe ma rabo, meel ayaan fariisanayaa, gabdhaha ayaan waxbarayaa, waan idin sheegay, idinkama qarinayo. Mar ay la hadlaysay madaxda hadda dalka ka talisa, ayay tiri: dowladdeena waxaan ka sugaynaa in xisbigii ay keento haddii ay doorasho rabto. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey weerar dhinaca cirka ah oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka Kunyo Barow ee gobolka Shabeelaha Hoose. Weerarkan oo ay iska kaashadeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana AFRICOM, ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee deegaanka Kunyo Barow. Jeneraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadu, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu khaarijiyey sarkaalkii ururka Al-Shabaab ugu magacowna deegaanka Kunyo Barow. Taliyaha oo la hadlay radio SNA oo ku hadla afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan in ay suurto gashay in lagu khaarijiyo Sheekh Cabdisalaam, kaasoo Shabaabka ugu magacowna sida uu yiri Kunyo Barow. Taliyaha ayaa wuxuu iftiimiyey in qorshuhu uu ahaa in howlgalka lagu khaarijiyo Sheekh Cabdisalaam iyo ilaaladiisa, balse ay suurto gashay in horjoogaha oo keliya lagu dilo. Jeneraal Bogmadu ayaa ku waramay in ay socdaan howlgallo maleeshiyada ururka Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan gobolka Shabeelaha Hoose. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahiyeen baraha internetyada ee afkooda ku hadla ayaa waxa ay ku sheegeen in duqeyntaasi uu ku dhintay nin ganacsade ahaa oo magaciisa ay ku soo koobeen Ismaaciil. Shabaabka ayaa waxa ay qoraalkan ku muujiyeen inaanay jirin cid kale oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeyntaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay dalka ka wadaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale, Cabdullaahi Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa xaqiijiyey in guddoomiye cira laga qaaday ilaaladiisa gaarka ahayd. Geeljire ayaa sheegay in tallaabada guddoomiye cira loogu qaaday ilaaladiisa ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale uu sheegay Geeljire in xisbiga uu baajiyey maanta bannaanbaxyo taageerayaashiisa ay ka dhigi lahaayeen magaalada Hargeysa maadaama ay wadahadallo bilowdeen. Cabdullaahi Geeljire ayaa si cad u sheegay in bannaanbaxyada gobollada kale ee Soomaaliland uu sidiisa u socon doono, isagoona si weyn u cambaareeyey tallaabooyinka ka dhanka ah oo ay qaaday xukuumadda. Geeljire ayaa ugu dambeyntii waxa uu si adag u cambaareeyey xariga ay xukuumadda Muuse Biixi kula kacday mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Amarka ilaalada looga qaaday guddoomiye Ciro ayaa waxa uu sii xoojin karaa xiisadda ka dhex aloosan Wadani iyo xukuumadda, midaasi oo sababi karta rabshado kale oo horle in ay ka dhacaan gudaha Soomaaliland, inkastoo ay bilowdeen wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo labadaas dhinac. Marka wadamada qaarkood ay xaalad cakirnaan oo dhanka siyaasadda ah ay lasoo gudboonaato, waxaa lagu baxsadaa dadaalka waxgaradiisa ama caqli iyo tanaasul ka yimaada kuwa talada haya ama koox isxilqaanta.
waxa intaasi dheer kelimad waqtigeeda la yiraahdo oo afka mid ka mid ah hoggaamiyaasha dalkaasi ka soo baxda. Kelimadda Thuma Wallahi ee toddobaadkii lasoo dhaafay uu yiri guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu kasoo naqday safar mashaqo badan ee u mareen asaga iyo wafdi uu hoggaaminayo oo naftooda halis ku gashay si ay gargaar ay u wadeen magaalada beledweyne u gaarsiiyaan. Kelimadaasi waxaa loo aqoonsanayaa kii dalka badbaadisay, miyirkana u soo celisay kuwa dhaqanka keli talisnimo islahaa dalkan ka hirgeliya, iyo kuwa u sacbatumaayay oo Soomaali iyo shisheeyo balahaa. Qodobka 96 ee dastuurka dalka wuxuu ka hadlayaa dhaarta madaxweynaha uu marayo marka loo doortay xilkaas, asagoona ugu dhawaaqayo sida tan: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaah inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto, dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Marka madaxweynaha uu dastuurka iyo shuruucda dalka ee uu ku dhaartay ilaalintooda uu ku xadgudbo, wuxuu luminayaa haybaddii iyo astaantii madaxweynenimo. Wuxuu la mid noqonayaa saddexdii qole ee madaxweyne Shariif uu ku tilmaamay ee sharcigooda gacmaha ku watay ummaddana laga horwareejiyey. Xaalka marka uu halkaasi gaaro, in Thuma Wallahi waan bixinaynaa haddii aysan joojinin waxa ay wadaan, waxadgudubka dastuurka iyo shuruucda dalka ah ay timaado waa badbaado daleed iyo samata bixin ummadeed, iyo sidoo kale u hiilinta dastuurka iyo shuruucda dalka oo ah waxa dowladnimada lagu yahay. Kelimadda Thuma Wallahi ee uu Sheekh Shariif ku dhawaaqay waxay soo gabagabaynaysaa muddo kororsigii ka guuxay madaxyada reer Fila Soomaaliya, dhaqankii keli talisnimada, waxadgudubka dastuurka, inaan doorasho ku dhicin waqtigeeda, iyo waxyaabo kale. Sidaas awgeed, kelimadaasi waxaa loo aqoonsanayaa tii badbaadisay mustaqbalka jiilasha Soomaaliyeed. Dhanka kale, kadib xiisadii rabshadaha wadatay ee 48 saac ee u dambeysay ka taagnay gudaha Soomaalilan, ayaa saacado ka hor waxaa magaalada Hargeysa ka bilowday kulamaxal loogu raadinayay soo afjirada xiisadahaasi. Xiisadan ayaa si weyn ugu dhexaloosan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo isku mari la xubnaha cusub ee komishinka ee uu ansixiyay golaha wakiilada Soomaalilan. Xubno uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaalilan ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi way wehelinayeen. Xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, xubnahaasi ka qaybgalay kulanka, ayaa waxa ay si wada jir ah u cambaareeyeen xariga xukuumadda Muuse Biixi ay kula kacday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoona sheegay inay xukuumadda hayso wada qaldan. Waxaa kaloo ay xubnahaasi ka dhawaajiyeen in xukuumadda Muuse Biixi ay ku qaldanayd tallaabooyinkii ay ku joojisay banaanbaxyada xisbiga Wadani iyo weliba ciidamada dheeriga ah ee xarumahooda lagula wareegay. Kulankan ayaa u muuqda mid sii gogol xaaraya kulamo kale oo lagu dejinayo xiisadda ka dhex taagan xisbiga Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi si xal looga gaaro qalalaasaha siyaasadeed ee rabshadaha ka abuuray magaalooyinka Soomaaliland. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Bay ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, uu isu dhiibay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii uu shalay dagaal la galay ciidamada maamulkaasi markii uu diiday inuu wareejiyo xilka. Arrinta ayaa ka dambeysay waanwaan iyo wadahadal dhex maray maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaal ka socda dhinaca guddoomiyihii hore, waxaana suurto gashay in wadahadaladaasi kadib uu maamulka Koonfur Galbeed isu dhiibo guddoomiyihii hore ee Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur. Dagaal shalay Diinsoor ku dhex maray ciidamo taabacsan guddoomiyaha hore iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo ay taageerayaan kuwa Itoobiya ayaa keenay inay ku dhintaan 7 qof iyadoo ay ku dhaawacmeen 5 kale. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay saako hoygiisa ku weerareen Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamada ayaa la sheegay inay tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, waxayna qaar ka mid ah dadka deriska la ah ay sheegeen in ay saaka dareemeen qalqal amni. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonka ay ciidamada Puntland ku soo qaadeen weerar qaban oo salka ku haya arrimo la xiriira dekedda Boosaaso oo ay gacanta ku haysa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood ayaa dhawaan waxa uu si kulan uga hadlay qaabka ay shirkadda DP World u maamusho dekedda Boosaaso oo uu ku dhaliilay in ay mas-uul ka yihiin madaxda Puntland. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari in ay qabtaan shir saxaafadeed ay uga hadlayaan weerarka lagu qaaday Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa laga dareemay weerarka saaka ciidamo ka tirsan Puntland ay ku qaadeen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Guud ahaan, intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.